بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حقيره هدوواده كدوواده برنامج كي بادره برنامج كي باسكو دبر داينا بهدا اماندوري غرس جنال تونا ميديا banoda.com the time io of goy bost ملي سين كو فيرس داي تانا ماي بواي بوغ كونفور غابيت يدي يدا مات سنتين مركزت ايدا سين كو مان نغان سيدي سين حقن تاغي رسن بادل كان كورجي دان إنا لله وإنا إليه راجعون يلنا أنت كدمتي قرح جيك تدي مقالة بيدبو أنت كداو أنت إلهي عفما دك دك إيه هسي إن شاء الله ونوضو دقائنا ساسوك لمركة ما يفضي أنت أنك دوها مقالة بيدبو قرح يدي ديان قرح يهدد دي دونان إيو ساسوك لما يفضي أنت أنك دوها ولسي بدون مقالة بيدبوها كوجهن culaasi badan oo dadka reer koonfur galbeed hadaba haysta marka insha Allah waxa qiyaaray share gareya insha Allah waqti dhow oo bilaahi raal ka nagada bila wadaana maybe saas oo kale ku doowaha fadaha ee oo bilaahi raal ka nagada xafiisii magaalada Baydhabo la ka furay xafiisadaas ay waliyo qabadaayaan dadka furadaan oo team farmaajo ah sawtir lam furay iyo meel iyo la ka furayna insha Allah seen sheega doona yadi yada ma sentin share garaya si oo dadka kale aan aragan facebook ki ka naftir jay ka share garaya si sana darar tan geek dhurki qarax yamay wa ku dhiyay magaalada Baydhabo bartamaaje gar ahaan me link bulsh badan ayti oo ma aragtay in sheegada in ka dad badan ayti gar ahaan me lasay oo dadkan ka saayan harajaad mise suuga jaadka gar ahaan soo gejaadka oo olympic roadis hay qaraxaasi yamay basaway dhimasho iyo dhaawac may bana ka dhimadeen ilaa iyo naysid qof lama magal iyo maaragtay gabarto ka dhimadeen ilaa ay naxariisan ehelkii igaraabadii dadkaasi ku baxayna may ballaha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sabr ilaahay no wadasi gaan oo ku hadaro nga maaragtay dhibaatadaas in jeesiti ilaahay maaragtay in sheegada ilaahay maaragtay in sheegada isina sabar seen ku si saas oo kala qaraxmay ba ka dhaaw antay ilaa iyo inay tumishan qof tumishan taasi lagna may ba in iska jaraana maaragtay belaan iyo megel iyo owlaada in iska jaraan runtii saana seen sheegay ba qaraxa may ba ku dhiyay ha may ba ku dhiyay ha in sheegada harajada ku dhii garaha hortisna may baaraganay intii oo ma aragtay in sheegada hoobiyal ii ma aragtay walir rido idamada Itoobiyaanka magaalada Baydhabo roogan wal ridaaya daqiiqada qaraha dhiyayna may badiyay hoobidi waliyo is ogaayeen amal ha maras laadi sisin oo la darar tambo mis dadka reer Baydhabo ogiin dadka laakin Baydhabo roogna may bal ku yaabe intii oo on ogaayeen arantaasi oral hada irisi fayl in hayta marka oo kale ilooda galadya marka akhyaray hadhowada share gareya idan ma sentin share gareya ujeedadaana may ba waaye walaal hadda dhinanti ku dowaana walyaaba badan oo information on hela hayno nanti on seen bandegna hoobay jaran dad oo ku horseedo kor hoobay jaran dad oo maaragtay in diyaarsan walba mu ku xaqiradaana wal kasto mayba waaye shacabka la ka dhibaatay maadaama oo maaragtay maamulkan uu ku horjeedna haddana mayba waaye meeraana mayba waaye maalin kasta magaalada Baydhabo qarax ku dhiyoy meeraana maaragtay maalin kasta dadka dhimadeen waayo qaraxa ma ee qarax askar leelin adeegsada askar leey wal kanagadaas oo askar ka dhimadaas ma ee qarax mayba waaye oo dad shacab ee masaakiin ee walba haysana maaragtay wal kanagadaayaan magaalada Baydhabo ogdin may ba waay shaqalaanga jarta baag moondna mi jarta dhaqaale xumi jar dadkii may ba liir ciira hayana oo maaragtay in sheegada gaati bilay ku teeganyina maaragtay gutulyoonkii iyo nay masruufki ido haddana hoob balleer may ba waaye onoga maaragtay qarax ka dhaawacmi waaba may ba lagu yaabay lankaasi intinaanay hayna habada faleebada ee isbitaalka magaalada Baydhabo ogdin may ba waaye mis isbitaalada magaalada Baydhabo guud ahaan ba ka taalan qalabka yaala iyo daawooyinka mayba waayay haano eediyadan liidadan haano eedan liidada madana seen laha haano oo mayba waayay in sheegada tusaale ahaan halaylankii magaalada Baydhabo iska tooradeeska dhawaay
maybe la raabay dhowal may ku gobolka kor sababtee maybe waa dhaqtar maybe aan baahinyaan nervaha ee xididada wada gooy goortis maadaama xidid badan isku gooy ma awood noorang dhaqaatirti magaalada Baydhabo maybe meelan jiife maybe waaye waa muslim ilaahay hooyo hungurmadan reer Baydhabo maybe waaye haan oo ka fayl lahayna intiyo inis gurmadan ma aragtay in sheekada dadka barjeey may baragay oo leeyin mayba waaye in xareesto ku dhamaatay may ma aragtay inis dhamaatay waay may si fayl inis kidilu waay markii eed iyadan ku xumo qofka binaaadinka mayba waaye may si inis weel waay may raw daruufa in JT ma aragtay isla hadali biila waay masruufa waay aboodi 90 sano jarto menkan ka jartay shiida ka shagayay usoo shiid ka shagayay wadan las qobadahay les raafahay lanka amanti ha garaawada lahay mise ma aragtay hoogey mise ma aragtay wal ha kuway hata us shaqus haway hata shahaad way diisada lahay jid kale surinya way goobadahay way hirahay way jir dilahay marka saas daraadii lanki isla hadal shileedis maskantisa kana nagadi madunyadu may ku roogaas maadaama aboodan shooda misgeeda inin awoodno oo ma aragtay in sheegad oo glass aaneed inin awoodno oo walaad ka shagaysan lahayd shaqada meelan taalna shaqo kasta oo qabiil nagati oo ma aragtay in adeernama nagatay in adeerada awoodiyo on lahayna meeli masaakin adeeta hooda binaanka batoosh xata weydiiso ee SR talanada kasaas weydiiso ee SR lahaytina askarta jidka dad insuurinya dhakab la qabsadaayo hadii $20 la koofado lanki masgantisa askanaga tourist ka dhaw is dilo faday madamana min kallan jibi way ku deeri way haqowdi way haqaad isbitaal kale jeey mayba waaye mayba leen reer Baydhabo marka ma in is dilo waay ogus is dil fadaw ma ina dhamaatay way ma storydan isku turay si kasta haato markuu ku gudubay taasay lankaasay magaalada Baydhabo goos danyar ee wax ku dhaladii usushiida ka shagayay familjay dadkii isku qoroon oo shaqo fayl haystan ma bay way gaar dameer ka shagayaan lan oo gaar dameer ka shagayo kasoo korto marka diyaaradda bang aboodna oo $100 ee oo hamar la geeyo hamar hol jeeyna ma bay daawu fada marka dadka ganacsatada ay is gurmudoy dadka walaalnimo ma bay way duunyo lama baro geek aragdan arriti heraabtay idiyaha ku batay owlaadiye iyo onay reer jahma salaamaytay ha quraatay farhadka la hadalaysay suuga shagahanka batay tan oo qarax ka dhiyay meel ka dhimatay marka mayba waaye lankii oo noolada doona ilanki rooga doona la waalam ay is gargaarayo si in laha ku gudube qarax magaalada Baydhabo ku dhii mayba ka dhaawantay la tum ishan qof ka dhaawantay sidahan raabo maartay hal unuga ka jar inta kale mayba waaye magal waaye dadka dhimadeena may bawaysay to qofahaan lama magal iyoonay gabirto ka dhimatay inta dhimatay ilaahay naxriis inta aafmaad oo qabtoon ilaahay may bawaysay degdeg ah oo inta ka dhaawantay aafmaad degdeg ah ilaahay si marka qiyaaray walaan ku doon fadaw may bawaay geek jamaaw jamaadon jamaade may bawaay inta lin deerna talabado maalmood magalada Baydhabo may baa ka buu simaayana dad aan diyaarsan intii oo iskarxiya may baa ka buu simaayana dad aan diyaarsan intii oo wal halayaan oo wal qarxiyaan may baa ka buu simaayana oo maaragtay in sheekada suuq irtood ka safeel uu ku aruuriyahayna ku galadahayna maaragtay in sheekada hub aruursi oo Arsenal iyo suuq bihayto oo ya fadaas intii magalada Baydhabo baa warka qarxiyada lan isqarxiyi maaragtay bambal tuuro maaragtay weerar toos ee lagaada walyaabo badan la jiraan marka idamada amaanka in badan ma aragtay una xariir lana wargelini hobiya suubiyan rasmi ahaan meelo wala oo unaga maleeyahayna mise warbixintu ku helayna meel public ee ma aragtay ma kashayo korna laakiin meelo ay maga jarto oo ma aragtay in sheegada target ah oo 99 maleeyo meelo gaasinti wal ku dhiyaayaan meelogi information yo seen studio korseeda lahayaan iyo qoseyta laakiin ma baa seen sheegay dadweynaha meelo inta badan oo dadka in iska seedayaan muqayalka oo ma aragtay aanka ah ma aragtay hotelada oo ma aragtay in sheegada aanka ah oo amni joon sugnayn isku ilaaliya 99 lanka soo bisuul aamo mis ma aragtay magaalada walaa isfado suubi kada daaymay baa waay si toos ah usoo dareero meelo bubukan hayn isku maray jeeriyalka isku maray lanka saafadiska sheekay shamis idis isku seeday haafadana meel sheekay sidoo male oo haafad dadka seeda lahayn oo lambiidi sortay isku fadhayda lahayn meel ka sheekaysan lahayn waa way israafahay marka may badanta key ka sabaasay intii aad idintii taad gal maqrabki maqrabki lindeerna bay idintii taad gal shaahi asri hooda fadona idintii taa owladatii taa shaahi ladan mayba waaye
waalidka la sheekayso identity isku rooga kalaha lanka shacabka ah askartan walaal information on hayni ma ku xisadaana seeni okay ku gudubay taasi marka aqeere may kala doosiin sheegay magaalada Baydhabo ma arkay lama xafiis uu weyn ka furay lamadaas xafiin walaalan ka furay mayba waaye xafiis ololo oo doorashooyin waaye ololahaas doorashooyinkana mayba furadana lamadaas xafiis mayba furadana kolonijis lankale leemise jis maray han lankaso iyo nay mayba furadana ha lankaso xasan farmaajo lankaso oo farmaajo walaal shee jaadka kul dego Itoobi oo maaragtay xamar jaadka lanka oo nay jaadki oo Nairobi ku kooyay Kenya lanka horsirumi waaye oo usukad fursad oo walaal shee xilku sahay usfadahay intii usku maasha jaadki Soomaalida la degaysay dhon usrooji jaad Itoobi kul degay usle jaad ila gardahay lamadaas ilaa marka xafiisada magaalada Baydhabo meel la furmay ba waaye madaxtooyada waaye sababto xafiisadaas ilaa furinamay ba waaye sidii ololo doorasho meel uu ku soo biil lahayn oo iyo hadda mayba bilaawena intii oo qoran dad oo been sheegayaal leero dhalinyaro oo mayba waaye baaga muunta oo maaragtay jacayl iyo nay shaqo la halweydi in hayna laakin $500 $10 la siyo oo iyo hadii waan galiyaan hebelo unta taageersan yihiin hebelo unta taageersan oo rufiyaaneen ee qorada hayaan iska day doona dhalinyaradaas intii uu maaragtay una leefada maaragtay la rano maaragtay maalin balanki oo meel seedo misal la kulmo misal maaragtay iyo oo la fadheedan intii uu magaaji heshegno iska day doona oo bilaahay raal karnaa jugtolus xafiisada mayba iska dayayta intii dhax galo mayba waaye iyo xariir ku suubsato isku dayayta waana soo bi doono bilaahay raal kanaga marka su'aalaha is warsado ku mudan oo meel taal oo dadka siyaasiyiinta isbeddel ka fadhayna aan sheegay mayba waaye suurgala balanbala iyo maaragtay in sheegada meel la mid ah intii reer koonfur galbeed iyo bahan oo xafiis olole doorashiyo meel ku suubsadaan su'aalaha si jawaabti ay jinsi intaal ha hoobeto yoona xagan leen ku suubsadaan laakiin sida aan aragtida yatu waaye suurgal ma ah macquulna ma ah maana man malayo intii uu hadda isku dhaafay meelasey dheero isku dhaafay baladweyne tan intii uu seena xafiis oo olole doorasho oo lan reer koonfur galbeed ee unan ko ololeeyana mise ma aragtay in sheegada lan kalada uu wada nafadaan mise lan kalada uu hasaaran nafadaan unan ko ololeey kor xafiis meel ma ka furdo korna aragtiday way saas daraadii hadaba hoob saas etta marka saasuurgalka nagatee ee kolonijis iyo nay xasan farmaajo intii xafiisi magaalada Baydhabo ku furadaan dhalinyaradii tan oo nay baahnaayeen $500 la siyo le aramay ba waay lan kasta aw ka harufiyaan inaada harufiyaan oo okay haddii juga dhidi magaalada Baydhabo ya juga dhidi jugto la saha wara ma hayta hadda ana siin la hadalay magaalada Baydhabo juga ku dhihayta xaaladda magaalada loo sahlo yelay marka wali jugtaasay atii marka mashquulana reedaha ku sheego doono hooyena garax naga toobalkeenaga laakiin jugtumay ba waaye qoro may ba waaye in sheegada 900 lugan aan malayo intii oil borku ku dhahridahay marka amaan may kasoo kor magaalada Baydhabo oil borku gudantis hoobii lugu riday may ba waaye arsenal hejelan toori idaal hejelan toori amaan may kasoo kor ama may kusoo kor maaragtay in sheegada dhalinyarada magaalada Baydhabo intii la qabado la raafo hamiin kasta litib dhow $22 lug usud ama may kusoo kor maaragtay intii in sheegada dad wariyaal ee meel qarax ku dhii oo maaragtay dad ka dhon wadroo abooshar oo masabareedis xagaladi intii maaragtay masabar walba masabar kortan mise walba duubo kortan intii lin jukay iyo la kasoo oo maaragtay in sheegada deegaanka ka shaqeeyaan maamulka leeli shaqeeyaan haddana mayba waayay taasi mayba way amaan mu kasoo maw marka maamulku mayba anka baaqal lahayay amaanti iyo faraku biyahayaan xaqiiqatan mayba waayay hoobiyona dhegan sida lahayaan abooshar oo mucaarad la iyo ngere lahayna oo fikirna warsada lahayaan mayba la hela lahay oo sii lahayna fikire iyo oolan dhalinyarana lintib doonye iyo oo maaragtay in sheegada lagna had gudub bulun ku seena iyo oo maaragtay in sheegada amaankan wal ku bedel waayo lan kama do us amaanka shaqeeyo mayba fayle amaanka naftadii intii us maaragtay in sheegada dadka naxariisan weelada dadka maaragtay wadaayil nagada dadka saaxiib la nagada dadka oo maaragtay in sheegada xariir la soobsada xaafado xariir la soobsada ururada bulshada xariir la soobsada dadku us maaragtay in sheegada budget ku sax qaado oo usul hanka tala galay especially an hadda abooshar oo aha tusaal ahaan
dad badan ma baaray oo sharow si hirooliya taa oo sharow suu taa oo sharow suu oo sharow wali suu biyo ogdina oo sharow tusaale ahaan ma baa suu biyay walaaqi qarash aan haysaday mis aanan ka tala galay dad walaal ee oo maaragtay in sheegada dhibaataysan caawiye ma hasheego facebook ma baa jeelina lanki bakeri oo nay excelid oo day dhibintiisu ma sabirjay meelaha dhig oo seer ee excelid oo day hebelo ana si intii seer muwela wana saas laakin ma baa suu biyay askariga mashaar laanta mashaar asiye maaragtay in sheegada xabarto oo xaafada degan oo waayelkay oo dhibaataysan mayba waaye salaame hoona walbining abuudna la sheekaysaday ku gosoliye maaragtay niidan dhise lanku waayelkay oo magaalada roog xariir noo ahse suubi ma mayba waaye intii aad in sheegada lanba hadal haqobaday hiree lanba haqobaday way jukaayeen dad saweela tara ay walkiin sheege lankaada isga tusaale ahaan aboo sharow laga war hasiye lanka war hasiye dadku kulli johal meel misurnaadeen siyaasadda aragday isbedelayaan lankan oo ka ila shaqeeyo oo ku oo baha oo lafta garan la shaqeeyo usugala ma ayo ana bariyeyti lanku wana ila shaqeeyo jar meero ma eebayo waayo meelin walaah ku way maaha daruufan jeeti maaha meel fadaw seedoy hadan wadaaykay leeyo siyaasad ahaan hoo benis aan faana lankaasan ismis galaan ilaa ilay ku salaamayay ma salaam sheekada news hordhaan dhax maraasay mana dhax maraasay laakiin mayba waaye ma ayo ma aflagaa deew ma eebayo marka may falaasanaysin oo maga dawlad wadata haafadu aan qarax ku dhii okay hoode may dhii qarax hadii bambidi okay bambidi di way ogi okay askariyata algori wadata ma amaanka furato meel la surunto ee maartay lan haroro iyo nay lankeed ku shakiyeenteed roojido meel surunta laakiin askarti juug walaay waaba dhemba maddi ku dambi imaan furan barararararararar dadkii noo habadeeyaan war intad qofo dhaawacantii magaalada baydhabo hadda ka dhaawacantii kulli joog raxma ka dhaawacan xaqiiqda madal ku hadar habadoog askarta furayaan ka dhaawacmeen dadkii berjee habadoog askarta furayaan ka dhimadan fulay hoobadeetada qoruu adan haysay korna may qoruu kinjay may askari kaywali may basiin ara lahay askarta dadkii simbaabe yahay tan dadkii simbaabe yahay tan bliis am bliis kuruuga qara hadii ma aha askari miyihiidiya meelad roogta afkantii jeesoy wal ilaali lan haroro iyo nay lan ka shakeel hebelo oo ka roogsoo dheen naga agday adoo wal banka doon wal fiiri laakiin mayba waaye qara hadii ma buug ma aha lan ka simaan ka furuday bar kola gurtis koy dadka la wadaa kiin jeedan gani lan ki markuu si fokiye haba tooban la furu markay surnaade dadka la wadaa hore ama lan kiin meela ka dhaxluumay roori laakiin hoobad isdigiida qara hadii ma aha okay afarta dhina la hamar la fiiri lanki dagaago lanki fix lanki wal halay si kasta ba waay way fahmu kor laakiin hoobad erto qara hadii ha barak adina ha batoran sidat adii badal adii badad ki fuk yahay adii dadki leeyahay si kasta haato marka qiyaaray askarto ashar badan afadaayan wal badan leen sheego fadaayan wasaaradda amniga may ba waay ed iyadan liidato guddiga amniga mayba waaye ed iyadan liidada ciidamada mayba waaye may tusna naxariis oo ah in sheegada dadku dadkiinu adawkin dadka banaanka jaro si dadkaas in la dagaalamo kortan si dadku mudayn lagada kortan may barna may bal baray dadku ha awooshara oo kiyali wada ha $25 bees ee lagu faday waayo oo kiyali wada labisinyi beesi haysada way ka qaaliye habsiga balaka qaaliye hebelow ha shiidaha kashagaye ha way fiiriye lamada dhina umatumayba waaye soddon hoob lukusaay labaatan luk fadeelindhay war saasi ma eh saas amni may ka sugow ammaanka markii eed eeda mayba waaye asharan falaasan ammaanka dad ehel inin hayne ee maaragtay ammaan lin dhiibi dad ehel in hayne mayba waaye ammaan sugan fadahayan marka mayba siin la er lahay ammaanka jawal ku suga tan kale dadka mucaaradka abka mucaaradka mayba in sheegay Hassan Farmaajo iyo maaragtay kulanijis iyo Xafiis magaalada Baydhabo ku furadeen hoysing ogdin hoysing ogaayeen mayba waaye joogto olos information as insias Xafiis ki meel usukataal especially golkaasay lanko golkaha ka degan yasin sheega dadka la shaqaalay oo hadda maaragtay Xafiiskaas amba badan oo mis dadkaasay la shaqeeyahay oo dadkan aruur yahay asin sheega saas daraadee marka hobisin balan balantii sayatan isin maaragtay Xafiis oo ololo doorashii isin ka furdu korna si suurugalka nagadaas intii maaragtay in sheegada Farmaajo isin oo meeri suruntay hebelow hanin gor lafta garayn leer hebelow hanin gor leer oo usiina ogolaada usiina saas weela fadow adin walbaadan ku wargar adan ku wargabna qayliido bas ishleeda adarta doorasho od i halaal ee faday halaal sa ka
kooya sorto halaal may baa kooyaasa meeli marka nadiif ata meeli marka aada dhex surunto meeli marka aada wala isku fiiriahayd meeli marka adiin askari kiinka dhex jara meeli marka aada iidan aada kiin roogiya mayba waaye doorasho od e halaale dhii o korto meeli intii aada hadal korto laakiin lanka soo busa era lafta garan ama kihiri lafta garan ama katuma askarta inta hayta ama jidka kiin suruma walaaqas wal dareera uma eh oga had dareertan magaalada baydhabo ilaahan wada jeedo isbuucan hoo bilaahay era may baaragtay warfayl bariyeyti warfayl oo mayba waaye laka qanaca doono habaha doono warkaasay inuu ku hor dhiyow bariyey shirar dhiyay shirkaasay maduusa dhi natiijo shirkaasay dad isin kasaasan oo maaragtay wujishas faylan kasaasan siyaasiyiin ha ku dhex muuqdaaya shirkaasay maduusa dhi natiijada ha ku bata yaasi la wadaaga doona laakiin ku dambana may magaalada baydhabo ilaahan jeedo oo laha ka aruuri la fadahay si kasta haatoy marka si kasta haatoy marka mayba siin lahaa dadka siyaasiyiinta waa in isin roog sitan waa in isin ku dagaalantan waa in isin xafiisadaas ilbaabkan laabtan waa in dadka xafiisadaasay oo maaragtay in shaqal oo lah doorashada kusoo biyaan fadahayaan waa in iyo balanbalaseedan ama gedaseedan mise xamartiyo kanagadan oo magaalada baydhabo ku toban waayo suurgal ma maaragtay magaalada baydhabo xafiis intii hadda ka furado oo maaragtay lama koraas oo beengeen la hadhayka oo maaragtay maxamed abdullahi farmaajo lanka ololay oo leera 27 helibaan dadkuna fadaano ha qoradaan hebel haneen qor hebel haneen qor hebel haneen qor intii leera suurgal ma nagadaas maana ogolaado doogna maana weelo doogna taasay waa arinta ama may balahaa in sheegada daanjartama biil looraabo doona lahaa daan jarta biil looraabo doon aan anasiin lahaa mayba la araga doone dad oo mayba waaye arsenal nan hayna oo maaragtay magaalada roog kor oo ta galaayeen oo mayba waayo iyo shileed iyo mayba waaye daan jaro biil looraabeen arsenal nin isku fiiriyaan meelkeedna isku fiiriyaan ya dhii doonta maana way dagaalmo doona ku wada marka maana warka markaan runtaan asiin sheeg ana markas warka kanag naga hay araga haytan awashara umay ba amin sintina lam bilayla shagawla laakin hal kala majar baydhabo hal mar intii liska food saaro xiraab kurab qara haseen kadi hay meega dhimada hayt meega ka dhaawac ma hay baaga muudina tin laakin hal maalanga baydhabo ba hantinti dagaalkani liska afsaar askara ka dhimadaas shacabka lanki ofariire hadeer iyo deere 20 naga toy 30 naga toy 40 naga toy ku damba laakin may balaylay daawil lehle iskiime wala hele isjijiyo lus ku dhaafe habsiga dad kale ka aruuri haya lu ku dhaafe beesada oo leejada inta hor qadiidi mayba waaye leer oonay jidkada tis ma aragtay lik dhajow oo lik leey idun adi degana ha laamu hortis inalkay adi beesi dhiibas waana shirkada heega ka taala shirkada asa beesa siyaas xormay aragno xormadeen may la faday maamulka intii nalatay usu suubi nalatay usu shida laamiyalku saftini jidita meeli oonay maartay bubuusan oo anshuurta la qaadahay isu dabool laakiin beesi anshuurti hoob badheeda mayba waaye ida ka dhisada way hagaaday asarki meel la hagaadi 7 milyan la hagaadi nin shalka ee biyab gudoomiyaha 4 milyan ay siiyo hibelow 3 siiyo hibelow la ma siiyo lafta garan ee lama in horoy hanu madax tooyd oo lafta garan rufiyaan ee hoostis roogan ay isku laalishay mayba waaye shan shan toboqol ay siiyo walaagas wal dareer oo ma saas maaragtay in sheegal saas may kruu kor mayba waaye oo keelun hodo tusaale ahaan ani hagaadi ani weed hoo baliyar oo keelun hoo hiraabtu ma hagaadin haa dukaan si ha ku gadi dukaankii awaliyo ku gadi oo keelun maaragtay expire hay oo keelun iyo dukaankii oo saaka gaday hol keer suur gal ma eh sallallahu alayhi nabi oo keelun adeela ha iyo rekordo oo keelag oo ad wadato maaragtay in sheegada liberal ku damba mayba waaye intii lo controlo oo maaragtay in sheegad caafimaad yey li fiiri hor dhigdu oo ligligada hayto hoobanta si aad intii li fiiriyo hooba dhigdis ligligada hayto dayactir aan baahan yahay rekord laakiin okiyalaan haddii la hagaadi oo seebe iyo rekordte okiyaluhu maaragtay ma shaqeeyo okiyalo usub hagaado iyo rekordte saasa baydhabo ku dareerta walaana saasan lahamayba waaye baawurti taargeel jo libilootan haysina leeyay mayba waaye expire cargo oo baawur la kadi jeew expire nagado embarga hor maran leysan expire nagade leysan kan expire maadaama uu sun nagado maadaama aan shur dhiiba hayta automatically meel faday shirkada oo markaas ka shaqul le leysan ka intii renew hakeen ka soo mid hakeen usbooneysiin er qorto maadaama leysan kun ma sabar geysa fayl la neen aragana ma sabar fayl la intii kin ka dhiji waaye marka leysan usabe lanka oo qaado lama bogolo laakiin maadaama leysan ki adhaysta ma sabar kale likin ku bedelow 20 la koofaday er qorto
معقول واي وانا هو لوجيكال او لكن يا ركرت ليز ان كان دومبو وس او اكسباير ان نغنا ما اب اكسبايرو ميغا سبا كرت فنان بلوك انت انا هغلد هدا فنان انا فدو انا هغلد مركم ول نو اس اي مغالده بيدبو كدر ولاغنا ميبا واي ول دولمي ادولمي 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 ون ودا ارغ خاينو ددكي ميبا واي لانكاست ميبا واي هسه ول ويله هسه ول ويله سومالد كلت sifaylan degan sidaa dalku Soomaalida oo kale anta badan mayba isticmaalayaan markii oo maaragtay mise qabiil iyo ku doowahayaan mise deegaan iyo ku doowahayaan xarafka ay leero isticmaalayaan ay madal leero inta minis mayba waaye walaal la goobada hoobadaarta lanka usii isku bilaawe way di madal hoobatar usii diyaaran ee number 1 deegaan la horeeyo hoobusarto usii isku bilaawe laakiin raxwe mayba isticmaalay seeray wiil leero isticmaalas se walaal weelahay uni weelo kornahe nimis kooyo la fade ee lu kulmo maroonayne maana lankasta u sii sriye meela isku biye dadka kale wala maaratay in hawle nimis kooyo maroonayne uno don maana wi uno don intii uno nis kooyo maroonayne wala aan intii lu kushira ma fayl lahayne intii onay dagaal is la gala ma fayl lahayne liska bangaabi ma fayl lahayne beesi la aruri ma fayl lahayne wala aan meelo leh niskili jeesada ma fayl lahayne ummato kale laakiin saas ma ka saayn ummato kale meeba ka saayn wal wal dibo hoobus arag lanku automatically usii hasilume ay usii isku bilaawa lanka oo usilay aan wala aan weelo aan wala aan ma ogoli aan wala aan ma fade aan wala aan ma weele aan wala aan ma qaad kor aan wala aan ee dareereen aan wala aan ma fade laakiin raxwe ma ka saas anfiri lankasta oo hadal aad arta miswal nishad ma digli mirfuran baan taale dibka digli mirfuran baa wada haye reewan oo baa wada haye ee maartay sawal la ku weelahay salak dhagaagahe salak guur helis lu guuro falaa ma ero maartay meel uu roob oo maartay u badi holeer hata mayba waye ani hasaami ani bahe ani maartay number 1 ani owlaade meel ogalaan mu ku dheega salan kreewan ke meeba kaliya he awke roob ku masaana ma fayl lahaynahay maya hoob leer ways laga dhale marka mayba siin era lahayay inti maaragtay in sheegad isin hadalan oo maaragtay lankasta nafsidis walaa usuliba usku dowa nafsidis walaa us wrongs hadhaway example maaragtay in sheegad wadan ku noho nabad ku jarta tamayba waaye war meelum nabad ku jarta lankantu soo sirma ma era kor dadna ma doro way wa bin aadina meeliyadan kiliidato hami hore bay baragaasana aras wa mahadsinay madan ana seen lahay amal tusaale ahaan wala ana saasan lahay dhalinyaro reer koonfur galbeed ee awlaadun maana reebin kidon may baa malayse reebin kidon beesu way jeelay intile war beesu la hoodo way diid hadal haseen dii doon ho bilahi raal nagada oo ilaahay qeyr siya lankun oo hadhir muxtar roobo hadalka usilay oo aman dheer haa ya haseen dii way diye haseen dii hadalku suga may ba leeyaa hoob la siin era maanaha guriga dhika galanka qaadada beenga la siin sheegayley may fadaayani yeley madad guriga isku dhigde galanka la qaadata inta gurigii kan hagaadan hasiin wareegadan galanka nasiin ku qaadadan fadaayan laakiin may baleya gurigana haysoy galankana haysoy wa hadal oo ma aragtay xikmad ka jarto walaa saas leeyay timinis may ba waye onna maanaha xor andareero mujar may falaana in sheegada reedeelan dareera in sheegada oo maaragtay in sheegada oo xorbanan in gudub marka may siin era lahayay xor andareerna aragay may baaraga haye may baleena dadaha ku weere may bakaleena xeer aw hiblow dooku iyo walba maaraga hayana may daaray may jar walaa uu intii maaragtay lukudow ah ma fayl lahayne walaa uu intii dowgal dagaal ma fayl lahayne walaa uu intii silweel ma fayl lahayne reer aw hiblow may ku faasad yuu ana naftirka shakhsiyada isku bilaaw walaa uu baydhabo ku dareero dulmi way ma ogolidi may bakaleena reer aw hiblow ka fayl maya may ka fayl leena hanin bilaaw hanin wad maaragtay hanin bile marka maba singar la haya khayaaray warkaysiin ka badinay xafiis magaalada baydhabo la ku furay mayba furdeena farmaajo walaal shay olle raw hasan farmaajo walaanka jaadolaha oo ganacsatada oo jaadki Itoobiya hadda ku lidago xafiiska magaalada baydhabo la ku furay
xafiis lamaada jar oo magaalada baydhabo ku furay kolonijis lanka leero waa furay usiina mareexan jiis mareexan leere waa kubxigeenka fahad yaasiin waay usiina sababto magaalada baydhabo ku furay meeba waaye 77 xildhibaan digley mara fulay laka xisaabta mahay okay dadkii oo mayba waaye digley mara fulo araareeda haayeen mis halgamyaalka haayeen oo ama khatar ayn ama wal isku reebayeen ama xaqa lanka samay baleeya ana naftay way hadhuumade hishoodi shamee geesi in sheeg waay lama lana hadhuumati xamar ha ku tabti dhiib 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 oo sharow masiin araga hayo leeyin laakiin waaba hishoodi maanaa walaana ku yaxyaxi meyba waay magaajo intana gaada badiidi hadhuumadeena madax tooyada galen lafta garan aan seedan ha ku ooyeen meyba eran raallahaw maaragta un kursigan nasiyo fadaan war adan lan adag ku ooyti wiliga walma ka siyow wallaahi oo ka adiyo neeb oo sharow karaama leh lafta garan oo ku hoobana la hadal hilibaanga sheegase 20 wasiir ayay ogolaaday itimina zoroosi in kogolaado meeba waaye ahsaan iyo noy tutugow iyo noy maaragtay in sheegada abooma aanu oroodan ma dhaxtaan runtaa in sheegan saas daraadiye ana qiimo leh adi ado oro dhumadahay xaqiiqatan waa okay sawtana saas la meeba waaye migal dhumasho maaragtay wal makale migal meeba wal kaleya fool ku fool lanka inteeda horsurunta reediyadan ko ku xamana oo maaragtay in sheegada in sheegada salaad la hayso reediy wal ka sheeg udaad ko hadda dhimid ilaahay naxariisa demay beeray ha elka elka biyo inti maaragtay in sheegada oo sasaarta ada maaragtay isu ka baray lahay may barona intii isu dooga oo ka baray itimina smayba waay ma ma hadu se feel mangara hay af my my laakiin ma ujeedin smayba waay madana sin sheega may beeray ha inti walaawun maaragtay oo sasaaran lahaytay elkun uu ku biyoon ay la ogalnay mise wartun biyoon uu ka ilo waraabnay inta er lahaytay uu ku dhongada ooda lahayt hiraabti oo jiidow gal habilaawto oo maartay ood adka qaray lahayti may barona inti wartaasay biyooje ka barayaan oo leera warti abo sharow no wareejya inti leero fayle laakin may bahuma inti abo sharow hiraabti ood gurow su galad duf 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 meeliha ood oo islay wartay uu ka maartay biyoon in ka baray galan fada hiraabti aliyow daraf madal hundurto ee dalya kooye oo tiya goobada hajiida biyooye waraabe laakiin hoo badalan magaleeto wartay oo sharo hoo bareer warne oo lankaas bilay badnya walaajey noo dhaafa neew lankaas eeli badnya walaajey noo dhaafa neew lankaas ay meeba walaajey in ka taabatan bilayni giliyay neew walaa hiblo la hala ilaahi la noo dhaafa leero lu ku wareegdo fayle laakiin inta walaaga oo ada qashinka tuban lahayti ay la aragnay er lahayti oo ad ku tuban lahayti may kuroon walaaga say warkanti ka baraya walaada si saartay inta ka baray lahayeen oo ad qareed meelun eelma ay aro amal qorni badan ha gurto meelada duugda eelkum afjay la aragnay inta er lahayti may roono eelka afjay furnaada oo leer eelka booshoro no dhaafa tusaale booshoro waxay ku saay elkun elki digle miraflo no dhaafa walaan walaa marte rahweentu ku wareegnay inta la erya fayle mark walaan war ku noqon han weeda mayba waaye her konfur galbeed may barona lafta garan hendrun elatus haaran nami meel ku roo tuugnimi meel ku koy qaaynimi meel ku koy dadye ideegan jeenti xagalada meel ku koy dhiig walaalnyo jeentiis galo meel ku koy saasa ku roog ay kasi roognay hendo ay shalloy hendo hoblan shallo mayba waa im roogow laakiin hadda may baan malay magaalada baydhabo loo sileey konfur galbeedan walu sileey oo milkiidis oo awgeen ku dhamaday oo dhaxaltooyay oo sidii falaws weelado lankii falaws yar war wax uma ku siinayay adiga dadka barjiga ma dheeras haadireen langwi oo arare hay halgama haye meelaseedi may balaray adiga maaragtay xilibaan ku siinay adiga waxa ku siinaa lay maartay aqalka saran ku siinaa qanaasin yahay bay hamar dadu malahay meel la kshiro hada ma duuse oo lin weere may balayha maaragtay ana jirna ana sugo abo sharo yoboogi hebelow kala dadu malo meelaseedi may balareedina maaragtay in sheega aqalka saran ku siinay aqalka hoosana ku siinay adiga safiiran ku siinaa leeri haye waa wax qanaac kunga male safiru suki weel kore wasaaradda arimaajibada kay weelas okay ha ku gudubnay hebelow mu'aradahay
siisan ka gaayliyay lama baran gaayliyay way weeri lama kuma jaab kulin gili ma balaray afka qabso maxaa u qaylinaysaa adin horta maxaa u qaylinaysaa ma ii sheegi kartaa mucaarad maxaa u tahay wax leey marabtido ha ana wax ku siinaa illa aan kala soo hadlayn warkaaga ya maqlin qof a taleefan aan ka qaban kartidna ma lahan labadan kun jaabka gasho hebelow kiya da kasaasin lankii bama eh taleefan si falaas un weer siile lakiin taabade hoobad weerto way jiranahay lan leelikiin kidiibe hebelow jirinya lanku ka daro isfidii may bakaliya majada lanka weeras yada jirinya lakala erooda fidiye ogda may jar may may saasin inay la dhumat rahweeno mayba waaye ilaahay maaragtay kayn uuma walaan horumarka nu deeru waa inay baahdilooyeen siyaasigaana baahay haayta idisa ijaar ee maduusha qayli oo maaragtay xaquuqdiisu xadhacsadan lahaayeen mayba leerayhan idimeega bilood ijaar ee likiilay shan bilood li bilood waa to horumarintiyo mad kooleeton ha inagoo intaas shibhaw intaas dunyada ma la baabiye mudowho oo badli dowad mayba kale kan dhana hebelo wala silsun feyley hebelo hadareer sheekadi mucaaradki warki mucaaradki la kimaga qaada wa leey ogda markaas madad ka dhawaaso meeba kale wala go jirana ee man ka koro ma holo gobaday aan ka tii bogday naye kanani way diis fadhaha ee meel alle jaw aniki ma sabarnay isli war salla ala nabi sisse ma eh mu'ara toba ta baha ka dimoy awlaadi ilaahay magu may dad ka tabliiq ee ba may ba waaye madiyo ku wadaay may la kara awlaada arsaagdiyo ilaahay hayt rumu wal baad oo ngayn way ku tabe laakin prayer bay daw siyaasi ka may ba waaye esiu son ay leo ngay leo ngay leo sham dollar la siyaasip tumun dollar la siyaasip war game degas telefoon ba go wada siya kin tabade aliyo kin kidiwe may ba kale gandini balangado benge la subi baradan badan may baarago doonde lankii siis do ko doon si shipan hay war onay af duru kadi amal lamma sina balanti madul moodo walaagi la kashal bahay may balya muwelan ee dal ay markaas walan sheegasa ma markii koreeti makin e ada saas wal wel markii lamaad ma markii saddexaad ma xishow xishowda dadka siyaasiinta ee annaga tank dad oo may ba waaye dhucay aanay ka shaqeeyo an malaysana oo sharow intun gaayliyaa intilin shahaadne lahan la hariirne may ba waaye noo shibdhe lan garne baawr la keen kiree lan garne baawr noo la keen gaday waan way keen kiree may gaayli keen dil reewon kun araga hayd lama isku danay sadaha shamis ku tara oo sharow intilin garne malaysa hamee raawan la tuugaa laakiin may balena fuck off fuck off baawrani ingadi olam lam ku ana ko si sun layo onoga me baragase o ereta alo kula habarta si uru le to onog ereta alo kula futsias making j markes ku baahna isku gaylino runtu sheek o mutun sheek lankala dibaate ah in heeli timina su wana saasan la habay ba waye siyaasinta haljit weldada hal mowqif la hada xo adanaga tamay ba waye oo ka gayle bariyeyna may ba waye hal dhuway aanay hoobliis isku shubare mar damba may ba waye shixun aan dhimadaasa baahi ka dil doont waye hoobla ka barada bezu hal mar wal qiyaano korto mar lamaad wal qiyaano korto laakiin maalinka sool ma qiyaano korto ogno dad badan oo may ba waye siyaasiin hebel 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 una record laakiin magaa joonti aan shi sheega mayba waaye walba ma hayn ziyaadiyaas laakiin mayba arala hay qofka mucaarad ka meel faday mucaarad taad mucaarad ma inga taad intee wal kunaga daas meel faday intee mucaarad taad adu ku guuleysadaas laakiin hoobal ka raa washaro sidan gayliyaas abo sharow mi aha FVC ga in sheeg butuluk lam bola ka inga dheeday ha no shibel ker abo sharow okay jirna wara washaro okay adiba wa umtun hadalaasay ana ma malaria yahay timdow ha kor shage ke jar suurgal ma wa in aad maaragtay in sheegad walaayadan harbiyaas ila meel maaragtay meel natiijada lu kala wanti raqayleed mu'arad ho betentiyad mu'arad haat ila onay maaragtay in sheegad muhaafad ka meel ku kooyan laakiin oo ku mu'arad ay tahay bariye nafsa garan aan noo madaas lama kuun la kasi isku shibaraas
hang ono wal kala manglihiini labaatiya farsa lafta garan iyo nay wala oo in sheegada orodi suugan ya ka feeri ahayn lankasta meel gala hameenkiisu gal hameenkiisu balan leey bishaar gabay madu safareed wal isku dawo wal kasti helkor wal kasti helaan wal kasti ogno laakin si in ku xishooda hayn xishooda siyaasiin faylmiye hiidin wiligina mayba way hormar ma deerasan wiligina mayba way sinarad la haadasa Next to maybe why and maybe Falay Marco Walon look good or maybe why Marcasta Baydhabo look hello. War Hagogan or Kamogan Kismai Hagogan or Kamogan. Maybe Hagogan or Kamogan to maybe why in Shaka Budlan Hagogan or Kamogan. Maybe Hagogan or Kamogan to Dunyan or Hagogan or Kamogan. Like in my banana name, Mashkulia have Baydhabo Shiladi. Love the Garanga headaches, is it? I was sure of him. Kismaya Melkwalos. I was sure of him. Love the Garanga mother in Gilia book. Lafta garan ba wulaadi hirahay lafta garan ba wulaadi kufsadahay lafta garan ba wulaadi maba waa farxu maay ama kismaay ama deeran baa onay xaqooqo oo magun la baa maalweyni kismaay oo Baydhabo ka shirti ama xaqooqdi aan qayliyana Baydhabo ba wulaadi la farxu maayahay onay maartay maskantino dilayta war may si in fadaane sanad kun walaay ku danboy wal Baydhabo leero mu ku hadalano dadko oo maba waaye markasta maamulka meelo kooyowno maysiin ku fadaane intiisin maba waaye isin loomi hidin fiiri gedo oo dhan una lahayn waxa ku baabay wallahi loo gawaawi gasaar gudin lahaayeen reebanka kaladna la degaayeen majority minority lakshahay reebanka okay waxa baabay walaay noo madaha baabahan oo la habaabay Baydhabo la xaqwada shudi maalinka smay ku dabahane ideed bugriye boole jama sagera andele gedeli shabeela hoos way jiidaha intintaas onontana ne mashquul yahay bar dheer arag deena meel diinta la kafaafay oo reewan kale hayo jawaareed gudoomi baarlamaan ha inta ka daladi heer buura kabeen malaysay reer buura kabame reer jawaaro ee jawaare inta ka taal bar dheer ee leeti ka taal lan gudoho arag deena waxa noo riyahay una dhamayna ne mashquul yahay in sheega maaragtay Baydhabo sheedi Baydhabo may falaane aqyaaray markan tiinu ku gudubn oo unan qayliina mayba waaye dadka kale la dulmiyay misil ka dulmiyahay maaragtay in sheega fiiri hadda Axmed Madobe wasiir magacaabo maalin weyn walba malaale lama boqol tuuli meel ku degaayaan laysan wasiiru dowle oo loo sii oo may baaragtay in sheega la hartago oo in sheega la habarto ogaadan eegab xaqoo kale ma leh geelad walba ma leh haleen koo maaragtay meel ku daray okay majerteen meega wasiir ku sii meega xilbaan ku sii ogaadan meega qaadan mariha oo meel walba ku daangan lahayn meega qaadan qiime noo as asuubdeena maya reboda gudbiyana latin maalan kasta ideedii may bax ku halaasan in sheega xaafadun emed kala walhiri nur gala walhiri war hoobisin gala etin magayalkas khatar khatar malaysan intiisin maaragtay in sheega dad ogeysiyaal inis malaysan Baydhabo shiida yar walmataal dad ka roog shiida ka shaqeeyaan baahitaal am banan shabe la hoosan banan am banan mayba waaye kismaay juboyin kan banan am banan gadan banan haduudo maaragtay in sheega oo maartay jaad kum oo diyaar la hasaaray leh NGO isin antan ka dhimada haydan haduud duunin leh meel aqoobsanan jaad ka fresh meel ka baw gurunan un ana siin la hadalahay geeki oona Baydhabo roogni oo wlaadaha inay tusaale ahaan mayba garaabashan ka baha jarnay hoo jumaale deer beero arabta dhaca jarnay macnaa beero arabta la gala jaray aadka rumaanka timirta walaalaha fuul jaray waxa bursada jaray itmeenis mayba waaye beero maaragtay degdegaan ay ku garaabadaani ilaahay maaragtay in sheega dadkii lahayn maaragtay in sheega aqrada ilaahay jinaje uneena maaragtay ilaahay noo guda walaagsay marka saas daraadii isigna si saas lamid hoob Baydhabo shireedi hadda may baroogde afar hebelow gaala rood manoor gaalliki hi isa gaalliki hi hebelow gaalliki magaas may gaalnimada ma yari maana lankiliki gaay ay keen malayo khatar khatar lan oonay
dilaa lan lu ku obsado ama laakiin male war awlaadii balaanta oo reer bayda oo misaakinta walaalnyoga ee walbun dillo walba hebel oo gaal inay basato hebel il qarsho hebel maaragtay il fuxana hebel madalan haano leero hegroogana haanasay in banana maaragtay in shaqada walaalgan ha ku reebana baydhabo man baahan sidii arsenal madiyo baydhabo haysatay shabaab baydhabo madiyo haysatay baydhabo siyaad qof idin ay wardeysi ilaahay bay loog maalintii koraya madan gooy maalintii koraya gaan ruflisi walaay ku dambay way ku tabay awlaado qulo qulo weedan maaragtay in sheega qamisku weedan hoob waqti oo salaadil dir lu ku obsaday magaalada dhon may baragaasi afar qof idin ay roog dalkay baydhabo maana madiyo magaalada qobsaday shan lan li lan ki dilaan la gooriya dadkan wada kaadiyaa walaay ku dambay ma magaalada eedan noo mamroogo afar oo roqo qamis wadato maaragtay goron wada na roogdo wariya misaajidka ma inay bahaway ti salaad way deeday bak way ku rooray lan ka samay ba obsidi hayti amalna ka gooriye saas silmate magaaladaana maamulki oo qobsada maamul wal dadkan qobado oo maamul oo dadku walaa intii lisiilay ognagadan afarti lan maamulka roogan askarta kale hebelow gaal hebelow nigis hebelow kastuuma leey banen shabeela hoos horeysa noo fadaas dubooyinka xaquuqdanan oo magum dad walaalnyogaana ay xaquuqdi oo la ka tumaday la baabeeyahay bariyay mayba la yaabasaana marka qabiilkii oo hebelow la eray reero hebelow sheegaday madalisiin er yaabasan mise ay tan fadaasan fidi gudur tii fadeetan war walaalnyogii sin aawiyaan sin ku fadaayan walaalnyogii sin ku fadaayan intii oo garab suruntan walaalnyogii sin ku fadaayan intii xaquuqdi oo handheeda walaalnyogii sin ku fadaayan oo mayba waylan ku walaalnyo walaalkee may lug fadaayan intii aad erto la koofada laakiin oo badarta adigii ba mayba waa ulan sii haysat dada may beerana jubooyinka xaquuqnoo kama gan baydhabo ka shiraan baydhabo rooga haye ilaan ahmed madowe roos ku sharaan hoobar eelaad iyo inta ku sharo jeleera way baabiye okay dugudo baham bahe aamin baham bahe ator atora shiruna nahne ku sheegna mayno baydhawlanka shirka adil ko hadalahay ee ka dhaleed may kooqosay kismaayil ku hadalahay xaquuq kismaayil ka bogga mayba waaye ma fadaan ee weelan lilay nikaakir ku inta kin surum u jishay oo lanfiri oo korno oo karkarin la kaalaw may ku dowahay oo ala maaragtay in sheegada oo malakul jabriil ama lan koobsa lahay may fadahay maaragtay in sheegada walaa oo maaragtay binaadin iyo waliyo in uu ogaayna maaragtay lan ku dowahay male dadka ma in abriido oo mayba waayay xaquuqdii oo dhacsadeena maaragtay in sheegada hajo helena ana ma du ma taa fikirta adashi leeda mayba waayay madax qobsato walaa marmar maani sheed erme jarna eri sharbo iroho ka bati wiliga erme gal madaga sharbo hoo ka batayda meelin ku maaytiyo major mana wala dadka may baka galaasay us walba ma fahmaayana walba ma aragaayana dareen ba malah may baleena shir un nahne in kashal ma sabayna olanka qobade war baydhabaad roog adiga toore ee adiga goro haysat adiga meel surunt lan kun goro ma haysat ido ina der geey leesadi shira qobsadi ahmed madobe inta ku gara ahay may ku fadaas mayle ko fadaa intee la labisata diba askariya goro wadata qatar qatar ee baawurta benzin kishibato ahmed madoban seeto kuleetiga haqobato walaalkay xaquudis oo teerto la koofaday ma maaha jidku roogsato ahmed madoban ina deerada jidku sunanto alerta jidku ma baha maro kortan hokalad maaha meel si ingle lana dadan in degan sidoo xaquuqdi hoosiya ertan la fadaay laakin dad ilaahay oo dad galay handir intii oo lugto qobadan etina mise dad oo ilaahay handiri intii ummato kalead wala qaybsado etin iswarsateenaysi baydhabo shileediye labaatan isagaal qof may baroogana hebelow gaal hebelow gaal hebelow gaal kontroolka wax maar hebelow gaal haysad xaafada soo gabalka hebelow gaal haysad hebelow kastuuma may ba haysada in sheegadanta hebelow into maaragtay ADC haysad meega kaal roogd warsaday may bere magaagu may ay markaasan yari gay gay way ay ko obsuday way qatar qatar way lan libe oo wal dilow kan fudud wal hero kan fudud wal halaayo kan fudud okay eeda mahadsanta way in baahan yahay as naftir jo laakin baydhabo may seen ka dhah baahan baydhabo yani ani kooptag isin don dad kaan dibaate isin yin kismaayay ka dibaate isin yin dad kaan may ba ka dibaate isin yin boal dad kaan may ba ka dibaate isin yin
gede dadkan mayba ka dhibaataysiin luuq dadkan mayba ka dhibaataysiin doolo dadkan afgooy ka dhibaataysiin shabeelaha hoos ka dhibaataysiin xamar dhatay ka dhibaataysiin xaqoodiyo meeliyo xaqoo kaleeyin male ganacsatadii oo mayba leey mayba waaye la ka qasabahay telefishinada oo mayba waaye in jeel oo muddo kale leeyin intii oo masaruufan oo maaragtay mishaaran goran la ka qasabahay so marka oo marka maalin kasta sanad kasta suru maane baydhabo ku dowahane ama baydhabo ku dowahan onu luqtaan liskiri dakab ha hareen hasiin dareer hareen ha gor gadahay hareen walay fadahay maartay leysan is diyaaraday leysan ay hubka maartay in sheegada habasoy shidaalka shubay hareen biyaajadu mayba waaye mareehan maartay naagees magnagana ha isigna biyaajadu abgal naagees magnagada hadama mayba waaye in sheegada ogaadan leheli ad hebelo mayba waaye asalka ba mayba waaye intahayti aw boqol hore mayba waaye eelay may fadahay daynuna intiqaad antilehni waree jeesana koobab ko yar leeyo 20 km 20 km ata mado baydhabo ku taabato daynuna imisaad ku kor 15 km aan jar ona don digli mar filmay baranay mashquul yahay magaalada baydhabo akhare isii wal ku bedelne maskantana furne maaragta in sheegada ol badan ajara daraasad kale oo aan soo biyahay ajara oo maaragtay Soomaali si anagada doonto daraasad ka sameeyba waaye tirkoob la soo biyahay tirkoob kale soo biyahay oo wal ka qiibsada mustaqbalka la fadahay mustaqbalku oo bariyey ma digal mi referendum walaas ka hisaabta ma isku dhawahay ma leh magalada baladween la kaleeyo xawaad la dhameeyo ku galaayeen oo deganyay iyo afgooy afgooy wi aamin sintina ma ojiide laakin gobolki hiiraan leen kaare maskan tawiyo tuule ebere ma balan deganay oo farmin dili ka dhisan okay afgooy ma ka dhisan ma ojiide walaas doon ku duwan faas marka hooba maalin kastana ne mashquuli idimooli gora hagaadahay idimooli wal weer rafadahay idimool idimool hobal magalato magalnimada keen aqoonsanna hortaana goboy luuq unille bar dheer unille maaragtay in sheegada maaragtay boal unille saako unille illa iyo doola unille maaragtay in sheegada hegna ka darsay laakiin inta la ninkii ugu wareegtayno ummato wala kiileen wal kusi shaqada way leeyahay ummato si dadka heri mayba waaye meel kale dan banan laakiin hoob leere mayba waaye se meel kale dan ka bahas aadaba mayba waaye biyo ruflugu si yahay aadaba korontada ruflugu si yahay aw ka bal lihirahay arikin bajaj le bal gobadahay lanki onay idkeen dhisay ba mayba waaye habsiga oo ku jara munuri ami hor ga ilyaas yahano misajid ko baydhabo ka dhisay hirin yin habsiga ku jara $500 si ayatar labatan labatan la ka dhile fade afar bari jornaati jeeylanka may aame wlaadis may aame may ka noolade akhyaaray marka oo ra lahaada may bal lahaa si kastaa hatoy hankaana nagaday han soomaali wala geebsado degele merafla dol barwaaqa elay degele merafla muqaddas waay midnimidis degele merafla dadka Soomaali han koreeyo degele merafla dad nabadeedu degele merafla waxaas tan aan kasoo gudubno aan hore u socono Soomaalida aan wax la qaybsano xaqeen aan ka qaadano intii uu isdii dilayni isir hirilayni han ka qoobanan hirneegno marka oral la hada warka obsinka badi waa tikasta haatoy me basin aral lahay sanad kasta ay gurneen dowka ay gurneen dowku ku gudubneen maaragtay horan dareerne walaa ay dugu dambooy kismaay ku dawaaneen oo maaragtay boosaasa anshuurta dadka ka dhiibahayaan oo nay deegaanka meel ka nagadaan 20 sano meel degan oo ganaasi jo meel odaleeyin ama odyo ku dawaan ama walaayse ku doodo kor baydhabo bananeega sahan Abdalla adina marka noo xishoo kalena Abdalla hilqobadeen naga toy
غير أي شيء نيجي هذا ما سنتين أورال هذا أو دتك برجع ماي بواي أنا قبل كم ما جاي لهنجاد يسيلتي قبل أوسي أقولنا إنه وير هاي نملة وجدد أنا ماي بواي ميلون هدرو عنتيون كوكان ميل كسيفة عنتيون سنة أن أو أن مارك تشبه الله خاص معمولان جدو أن معمولان جبوين كون معمولان ميل بون حقوق كلنا أدت كانت دقيقين أن أو مارك تحقان سفيل حنكو موغو دي يفضا هاينا وجيد كلم ليهيني بايد أو كو قدو نو فضا هاينا مارك تي إن شاك أذا ولا هدو كدن بو يهو بلاي رالا كان أظهر لان صوت تاسين ماي بار ليه كورتي دتك سياسين تي سياسين تي dadka kala walaalnyojo anti walaan ogolaadan dadka kala walaalnyojo anti walaal isleey ogaadan dadka walaalnyojo oo maaragtay in sheegada dhalinyarada wal habaratay intii shaqo siyan way hada maaragtay in sheegada dhalinyaro oo farmaajo in adeerge mayba waayish shoobin jumaalan kasta niman wasiire oo koonfur oo galbeed ay soo bixayaan mayba leen hibel oo hoow asruul number seegaas hibel oo hoow lanka wadaay keef turkiga ku tabahaye lamada suudaninka dalabay ha jaakada lambarja meegaw war walaalka wa maaragtay in sheegada idis halay lanka asheen walaalka halay mayba waay idis baah ku jartay walaalka mayba waay isbitaalka kidana halay bilaaw iska dhaw ololis ibar ah madajay ibar ah usiga walkeen ku baahan $1 intada sid mayba la in sheegay mayba waay halay niman wasiire oonay hotel dukaala oo magaalada muqdisho alborka ka dhaxtaala oonay in sheegada ashan soo biyo lan wasiire oo herkoon fur galbeed magaajay intana shee walmaha soo biyo us ashan soo biyo maaragtay in sheegada siyaasiyiin oonay dhalan yar oonay jubalan iyo maaragtay in sheegada budlan ku jeedan bay la ashan soo biyo wal an soo bedan masiilihi laakin walaalka isbitaalka baydhabo ka jar is goori oo maaragtay stress gaadi oo maaragtay in sheegada shaqalaan saasagnagadi daawiin baahni $1 man hayt hotel may bak kiraaye hayte fedishan bool oo dollar lama kun way ka asheeyay hay adoo af mahadirin kasana meel ka jibiye hayte lan kun ay mogom ay siyaasi ngay ay dadanga hola an shurta aruri hayte ay isle haa hagan la mis haa nasaha kan le idan ku xumo marka labaatee farsa masiin ay korro una naftirkaan wiinana iradaan aragaha ay tan ku gudubna walaan neebsno may falaane waqtu waa un siyaasadu ku dow hajarneerno un naftirkaan maaragtay owladana dheelno fursana siya laakiin sanadkaas masiin daba teegnaado korn xishooda ku gudubno fadaana walaan ama xajkan bahaana mayba waa walaan hos ku dhigaana labaatee farsa wal hulay bisu biyahay tan usbu gaadano fadaan si kasta haato marka oraa lahaada asalaamu calaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.